بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركل كل وناكسن كسر دواذا برنامج كني دبك هذا وحن كهل الدونا ربط أي حقيقة كجيردة معارض كدولة ديجان كصومالي دا الله شاقي كل كوار وحن وين أدي السبب يمارك تمالها زسكور وصدان السلام مركاسنا هل كاسي كسر دوبيان يقوم مقاييك للدوام ولي بسيطة هاتن waddanka mareykanka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota halay waxa ka dhacay kulan weyn oo ay isugu yimideen kooxo kala duwan kulankaasi ayaan eegi doonaa iyo waxa haatan ama xilligan ku soo beegay kulankaasi cidda dabada ka riixaysa ama cidda ay yihiin ayaan eegi doonaa horey waxa u jiray marka laga yimaada xisaabta waaweyn ee mucaaradka ah ee maaragtay horey soo ama Ethiopia oo la soo dagaalamay sida oo wana la fokale waxa jiray qolo isku sheegtay inay yihiin kacdoonka shacabiga oo la baxday dulmidiid isla markaasina kamid ahaa xoogagii riday madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Abdi Maxamuud Cumar qolo dulmidiid oo dabcan madaxweynaha haatan jooga Mustafa Maxamuud Cumar isaga laftiisa loo arkay inuu qayb ka ahaa inkastoo isagu xisbi kale oo siraaj leedahay uu ku socday hadana waxa uu ku mideysnaa oo qayb ka ahaa qolyaha dulmidiidka la baxay waxaan eegi doonaa dulmidiid xay ka baxeen waxaan haatan qoladan Minneapolis ku shiraysan ma dulmidiidkiiba ma cid kala soo dhow jaamac aan horta Nooro siyaasadda deegaanka Soomaalida ama isbeddelkii deegaanka Soomaalida yaa dadku in badan su'aal iska weydiiyaan moogta sidii uu ku yimid iyo qaabkii lama filaanka ahaa wax u dhaceen iyo cidii talada maaragtay deegaanka lagu wareejiyay qaabka ay ku timid iyo xoogagii kala duwanaa ee isgarab yaacahayay ee kala ujeedada ahaa haddana halka maaragtay qodob ka wada duulahayay oo ahaa in xididada loo siibo kooxdii Cabdiilay markii isbeddelku uu yimid isbeddelkii lama bislaynin hanaankii isbeddelku uu u dhici lahaa iyo qaabkii maxaan ku idhaahdaa ee marxaladii xilligaas looga gudbi lahaa iyadoo la isku duuban yahay oo wax la qaybsanayo maxaan ku idhaahdaa ee to waxa la qaybsanayna ay yihiin wax la isku ogol yahay lama sameynin dowladda Ethiopia oo iyadu ahayd laf dhabarta ama awooddii koobaad ee kooxdii hore ee TPLF iyo maamuladii hoostaga hayay meesha ka saartay unbaa ku habsatay maamulkii Jigjiga ee Cabdi Ilay tii markay ku habsatay iyada oo aan kooxihii kale Soomaalida ahaa ee waxaan daneynayay ee muddada soo dhawaaqahayay ee dhibaatooyinka kala duwan u soo mutay iyadoo wax uma laga weydiinin yaa doctor waxaa lagu keenay Mustafa Maxamed Cumar oo bac lagu wado agan laga soo qaa Nairobi sheegayeen moojiina markii meesha la keenay waa la soo dhaweeyay si weyn baa loo soo dhaweeyay kalkii uu jigjiyay haa iyo Addis Ababa wuxuu noqday Mustafa Maxamuud Cumar shakhsigii koobaad ee deegaanka Soomaalida ka hela taageero lagu tilmaami karo boqolkiiba boqol hadday ururadii mucaaradka ahaan lahayd hadday kuwii hore ee axsaab sii jiray ahaan lahaayeen hadday shacabkii caadiga ahaan lahaayeen hadday kooxihii maxaan ku yidhahdaa ta kacdoonka ay ahaan lahaayeen oo tiro badnaa oo barbaarta city baa jirtay oo maxaan ku yidhahdaa dulmidiid baa jiray oo waxyaalo kala jiray oo waa la badnaadu waa la isgarab yaacahayay gruubkii Addis Ababa joogay baa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar sistiman ayaa loo soo dhaweeyey sababa jiray awgood xilligaasi maamulkii hore oo dadka dhibaato badan u geystay oo maamul dilaa ah oo arxan daran oo maxaan ku idhaahdaa ayto shacabku ay aad u dhibsadeen ahaa darteed Mustafa oo qayb ka ahaa kooxihii siyaasadda ee xilligii maaragtay adkaa iyaguna dadkii maaragtay dhaqdhaqaaqi jiray ama qoraalada ka sameyn jiray ka mid ahaa isaga oo maaragtay dad ehelkiisa ah oo qiimo badnaa ku waayay maxaan ku idhaahdaa ayto dhibaatadii qaybta deegaanka Soomaalida ka dhacaysay qayb ka mid a waxyaalahaas oo dhan baa si fiican loogu soo dhaweeyey Mustafa waxaa loo arkay qof dhibaatadii deegaanka ka dhacaysay ay saameyn ku yeelatay waxaa loo arkay shaqsi aqoonyahana waxaa loo arkay shaqsi xuquuqul insaanka iyo bini aadanimada iyo maxaan ku idhaahdaa ayto dadku waxa ay mudan yihiin wax ka garanayo oo la soo shaqeeyay hay-ado kala duwan arrimahaasoo dhan iyadoo marka la xeerinayo Mustafa Sacabada lagu soo qaaday la iskuma diidin hal qofu kama hor imaanin Mustafa iyo kooxdiisii iyo kooxihii kale kala aragtida duwanaa intaynay isla imaanin meesha la yidhaahdo Jigjiga Addis Ababa adigu wax isugu sheeg sheegeen markay wax isugu sheeg sheegeen waa la isla yimid markii dambe Jigjiga
jigjiga todoba bari isagoon joogin ya khilaafku bilowday mustafa wuxuu ahaa ya iskhilaafay mustafa iyo kuwi kale ee isla socday ee maamulka ku soo heshiyay gaar ahaan dulmadiid isagu horta ma dulmadiid baa mise wax kale ma waxa uu ahaa wax siraaj leeyahay waxna caas ahaa siraaj waxna caas ah adigu waxaan adigu dhowr qof bay ahaayeen isaga iyo maqan laba kale miya waxna caas Cabdullaah Kaari ha iyadu mayna badnayn adoo laba qof bay ahaayeen hadda xisbi iska sheegan moogtahay waxa saaxad iyo xisbiga ugu weyn xisbiyadan ahay waana kaliya hadduu Soomaalidu film bay keentay moogtahay xisbi ma sheegan facebook aad aragto soo fariisan adaas sheegi cid wax cidna uga ma baahan sheeg Soomaal garan mustafa iyo adigu dadkii isaga la socday siraaj miyaad maqashay markii wax dambe miyaad maqashay siraaj facebook oo qarka iyo facebook dadka lagu caayo qarka ha adigu markii meesha la yimid mustafa isagoo mustafa ah iyo qoladii dulmadiid la baxday yaa gudoomiye ka dulmadiid iyo waxaa kamid ah waxaa ka ahaa cumar dool miya wax noocaas waa oo jigjigaad isla yimid waa jigjiga markii la isla yimid raggii dulmadiid ahaa iyo ninkii la dhihi jiray madaxweyne mustafa maxamed cumar waa la kala booday adigu waa la soo kaartay oo mustafa tartiib uccb yuu ha yuu nimba maal xariga u gooyay ilaa markii dambe gudaha lagu guray qaarku wax xiray ha ee mudaharaadyo dhacayn axbad la isla dhacay jigjiga bartankeeda warra ku dhinteen mustafa maash ciyaarku ma haystay ugu dig buusad aad iyo cadiilay hadda ka hor qolal feesiti ah ku kacday moogta oo bbc ka hadlay maalinkii dambe ayay madaxweyne waa saas waa kan waa kan cadaalad darro iyo inaad kursi waxa ku joogta la farag baan ku fadhiyaa buu yiraahdo waxaan ku fadhiyaa kursi ma aha nimankaas shee qeyl hayaa kursi baan rabnaa duurka ha aadaan wuxuu madaxweyne ku xiyeen ka dhigtay saddex nin oo beeshiisa cabdiilay ha iyo madaxweyne ku xiyeen ka dhigtay oo maxaan ku yiraahdaa ayto ninkii la dhihi jiray cabdifitaax macalin iyo midkii ree afdheerka ahaa muxuu ahaa suldaan weli miyaa la dhihi jiray weli suldaan miyaa la dhihi jiray ha iyo ninkii la dhihi jiray cabdullaahi itoobiya saddexdaas oo beeshiisa iyo ka dhigtay iyo madaxweyne ku xigeenna ka dhigtay dadkii kalena cago dhulka ugu dhuftay soomaalidi kale ha wixii ba xaafad buu kusoo kabay qolon baa qeel qeel meeshan kursigan ku fadhiyo lafarag baan ku fadhiyaa buu lahaa kursi ma aha wuxuu duurka gala soo dagaalama ku dhahay marka mustafa kursiga ciyaar kuma fadhiyo ha xarig iyo dhiig labadaba uu isku darsaday okay nimankii dulmadiid ahaa adigu muday is yar qarqariyeen xoogaa way yar adkaysteen ilaa ninkan iyagaa xambaarsanaa oo dadka ka gadahay markii hore moogtahay adigu sideed bilood kadib markay joogtay waxa weeyaan furkay tuureen ha qeyraad iyo adigu way socotay oo hoos hoos bay u socotay oo dhaliilaha iyo warbaahinta ay la hadlaan iyo waxaas ay ahayn oo iyagiina markii dambe jigjiga waa looga dacareeyey oo raggii kii jigjiga tagaba godkoon baa lagu sii jiidaa kuwa hadda jigjiga joogaan oo habeenba guri bay ku hoydaan ka yaabin habeen hotel habeen xaafad habeenba meel bay tagaan balaaya unbaa daba taagan shaatiya cadaal qabta un dowladdaba ka tirsanayn oo maaragtay meel ay ka soo makanaa kii ku reebma ku raadinaya maka kala ku raadinaya mooj waxba ka garan mayst calaa iyo tixaal haatan xaaladii way sii yar adkaatay waxaa soo baxay kooxo kala duwan oo iyaga naftarkooda ka midaysan oo keliya maamulkan in la bedelo laakiin weli qaabkii loo bedeli lahaa aan ku heshiis ahayn qolo waa qolada addis ayba joogtay qolo jigjigay joogaan qolana hadda waxay ka soo baxeen meesha la yiraahdo Minneapolis qolada marka Minneapolis hadda ka soo baxday waa hormuudkii hoggaankii dulmadiid nimankii la baxay maxamed suldaan bade iyo haatan garwadeen oo ah kag waaweyn oo raggii mustafa khadar iyo bashiir garaad ugu jira khadar iyo bashiir garaad iyo maxaan ku dhahay maxamed sandheere iyo waa la badan yahay ree jigjiga oo dhan adigu xalad waxay ku shireen wixii ka joogay Noor Amerika ku joogay waxay isugu tageen Minneapolis meel bay shir ku qabsadeen waxay la baxeen kacdoonka badbaado nasiib darada marka kuwan ree jigjiga qoladan ree jigjiga nasiib darada haysta xukuumadu way ridi karaan laakiin ma qabsan karaan intaas kaftan ma waa dhab way ridi karaan laakiin ma qabsan karaan
قلادني ها مصطفى بيو امك بدان هداي توبن برسي ودان وان هبا ان مصطفى دودوب داقد وبخ لكن دبك جرا و خو يهي ما قبسن كران ما قبسن كران ها كو كلامتون كو زعماري ها وهم لغه هوس غوري باي اي وهم لغه هوس غوري او ماشي مقاله يي لفتو مركه مخا ودغالميان ما ان ايون كراستان واخ كهلان مامورك ايون قيب كنقدان اما مارتي وا على وا على دغالميان ما سياسه دغالميان waagii hore ay abdiilay way cara dagaalameen moqti siyaasad iyo qorshe iyo istaraatiijiyad mayna sameeynin halganka ama kacdoonka ee hormuudka ka ahaayeen uu ku guuleystay laakiin nooc yar ma aragtay cara ah umbo ahaa waxa uu ahaa ha oo hadana qaab beeleed ku dhisan sawagir qorshe iyo istaraatiijiyad mayna sameeynin hadda marka waxaad noqday tii hore waa lagu gubtay dabkeedii moqti hadda way keyar bedelantay ka bedelantay hadda ha laakiin iyaga hormuuda waana ku fiican yihiin hoggaanka iyo abaabulka iyo maxaan ku dhahay hawlgelinta aad bay ugu fiican yihiin mustafa waan ku hubaa inuu saaxanayna habeenada sababta ragan uu yaqaan waxa yihiin waxay galaan iyo waxa gudaan ba woogi ragii isaga tunka ku watay ee maxaan ku dhahay wax ka dhigay ee macnaha u yeelay yu ahaa hadayna iyaga ahayn maalinkii barki Addis Ababa la keenay ee bacmadooda lagu waday haday diidi lahaayeen waxba lama geeyeen maasha Soomaaliga miisaanka marka ay leeyihiin way garanayaan halkan marka ururkan badbaadada qaran waxa hoggaaminaya ninkii la yiraahdo maxamed ama sultan maxamed sultan bade waa Soomaaliga garan waa nin active arruntii baa ragga oo dhanba waa wada active laakiin waxa weeyaan isagu dhahdo waa sultaankii een mana aha hadda koox qaab hadda beeleed oo kale sidii dulmidid oo kale lagu turmaya ma aha way ka ballaaran yihiin hadda ha way ka ballaaran yihiin waa iska beel laakiin waa beeshi baa la sii ballaariyay oo maxaan ku ilaahay ta qorraxay iyo nogob iyo jarar iyo meel walba qolo walba ku jirtaa qolo walba ku jirtaa waa nafaafan bay badnaa haa waagii hore ma nafaafan ma jigjiga baa Soomaaliga garan hadda marka kacdoonkan cusubi wuxuu ka dhashay dulmi saaran dulmi kala sii saaran buu ka dhashay madaxweyne Mustafa Maxamed Umar iyo xukuumadiisu ay ku kaceen madaxweyne mustafa maxamed umar iyo xukuumadiisu waxay ku timid oo ku dhalatay dhibaatadii maamulkii hore dulmigii laga tirsanayay iyo dhibaatadii uu dadka u geystay iyay ka soo dhexbaxday iyada marka waxaa laga rabay inay noqoto xukuumad oo ugu yaraan cadaalad bayaysa samaynay laakiin wax cadaalad u eg samayn karta haa oo ummadii isku soo jiidi karta madaxweyne mustafa maxamed umar kursigii baa u helaacay soomaaliduna kursiga ninku markuu kursiga qabto isagoo xitaa aan awl hore kursiga jeclayn balaay un baa ku dhajin way soo laakiin muhiim ma aha in ninkan bal chance la siiyo oo la isma odhan karo ninkan chance kiba loo diiday haa way fiican lahayd laakiin inta hadda laba sano uu joogay soomaali chance ku waa hal sano sideedaba lix bilood markay xukuumadu jirto yaa lagu ogaadaa waxay tahay laakiin hadda qoliyahan dulmadiid oo kale mustafa yisuge mustafa hadda wuxuu joogaa ban u maleynayaa muddo adigu 23 bilood miya wax noocaas ah iyo hadda joogaa agoos baa la keenay marka laba sano iyo bilba joogaa qiyaastii maya wuxuu joogaa hal sano iyo adigu 11 bilood meel hadda joogaa hal sano iyo 11 bilood buu joogaa san hal sano iyo 11 bilood haa yuu joogaa waa 23 bilood oo 23 waxa ka dhiman mustafa maalin ba maalinka ka dambaysa wuu soo xumaanaya maalin ba maalinka ka dambaysa shalay daraad buu ka fiicnaa shalayna maantana shalay buu ka fiicnaa maalin walba dib buu ka soo xumaanaya laakiin taas soo dabeecadda Soomaalidu uma yarag hoggaamiyuhu marka wuxuu yar hor joogaa ay nici jireen taniyuhu maya soo maaragtay soo xumaanshu xitaa in caqli uu ku jiraa fiican moogtahay oo caqli yar maaragtay lagu barxo laakiin soo xumaanshihii oo sidiisii oo caadi ah waxa weyn wax loo qaadan karo maaragtay wax loo qaateena maaha hadda maamul baa ka jira dowladda deegaanka Soomaalida Soomaalidu qaab yar beeleed bay wax u qaybsataa inta badan Soomaaliga garan awooddi maamulku way kala tahay oo way kala sarsareysaa waxaa jira baarlamaan guddi furin oo xisbi iyo golihii xukuumadda saddexdaas awoodood baa jirta Soomaaliga garan mustafa maxamed umar soo kursigan sifihii ugu badbaadi lahaa raadiyay yaa waxaa u soo baxday qolada isagu uu ka dhashay beel ahaan uu ka soo jeedo inay yihiin kuwa kaliya kursiga ka qaadan kara
نعتك لك هذا ها هو سيدا دراد إنه يقال لك على مهرت هو صاحب أبو خسارة دي هيك سوء لما هاي هل قبرة وبرمان قادة كو حربية هيسا نفتي بها هيسا قبرة وياشي بوكوك عيب ويحاولن بوكوك عيب بلاي مر عيدا بقدرة واللوعة تشوليا يدين امتحان بيكون نغطي او دي دي ميلا وما سعديتي الكرسي انا عايز كالي رير ملاها قبرة افايا قبرة ها هو اللي كيري لا ايهاي سوكي نك الله مقعا ماشي بونيكي ومقعا حقو ايمانا دريكي ما ايمانا كرسو ما برا وانكي بدي دينا فرتين بولي واهزتا بولي واهزتا كري واه مصطفى فرق سقورين ملي فرق سقورين يا لوقات وسقوها لين ملي واي مركي اساقا لغير هوا قوات ناسا صورها على حيل سارة واحد دولة داكا هاي باشا مكسو جيدو مصطفى محمد عمر halkii sare ee dhamaan ee deegaanka kacdoonkani marka halkaas uu salka ku hayaa oo dadku waxay ku leeyihiin meel Ilaah aan taaganahay way soo aagaran way koob horta gabadha hal badbaadiyo ama ba gabadha haday rabta ha tagte mustafa way inaan meesha dhaafina si loo soo celiyo oo dib ay ugu soo noqoto marka gabadhan iyo mustafa ay wada joogaan beelaha deegaanka Soomaalida mustafa qof aan isaga ahayn mar raba beesha inuu ka joogo sidiisaba marka iyagu waxay ku doodayaan ama mustafa gabadhu way wada joogi ama waatay maya gabadhu haday rabta haba tagtee mustafa aan bixinno marka dawaawada gabadhu haday joogto xitaa bay ku leeyihiin iyaga haday gabadhu joogto oo gabadhu xitaa kursiga loo daayo oo farahaba laga qaado mustafa waa in la bixiyo haaho oo qaybsigi hanaanki beereed ee deegaanka Soomaalida wax loogu qaybsanayay meeshi waan ka qatanahay oo amade mustafa iyo gabadhaasi kaliya dadku ma aha gudii fulinta ee xisbiga maxaa lagu qaybiyay maxaa sal looga dhigay ma aqoon baa sal looga dhigay iyo maxaa ku dhahay qofka kartidiisa iyo xirfadiisa iyo shahaadadiisa ha ma qabiil baa sal looga dhigay oo hanaan beereed baa lagu qaybsaday ma gobol baa lagu qaybiyay see loo qaybiyay gudiga fulinta ee heer xisbi waa Soomaaliga garan xilalka dawladda dhexe ay bixisay ay hayso dhinac bay ka raran yihiin anaga waxba kuma lihiin hal gabar oo maxaa ku dhahay wasiirka caruurta ay mooyaan inta shanta xil ee kale ee dawladda dhexe ee sarsare waxba kuma lihiin hay aan maxaan ku jira waxaan bay tirsanayaan Mustafa wuxuu yiri kor iyo hoosba waxa weeye meeshan ana cidan batala hadii waya kor iyo hoosba cid mushiis ila xagga 9 ba ka joogta xagga 9 ba joogta xagga 9 ba joogta aan xisaabtanno dhirban asal madur shayaal ku hada ku joogo oo kala ah dhowrka hada moogtahay wasiirada iyo waxa soo kale kuun hada wasiirada waa waxa weeye nin mushaarkoodan bay tooda badan xaadiraan marka laga reebo hoggaanka nabadgelyada dad si maaragtay burburan oo maxaan ku ilaahdaa ay ka hadli kara deegaanka xitaa ay ka soo jeedaan xuquuqdiisa ma aha aad iyo aad soo aadare wasiirnada awood ma lahayn muhiimadu waa gudiga fulinta shirkan marka lagu qabtay Minneapolis waxba ayna hadalka hadda ku sii badanayn muhiimadiisu waxay tahay in mustafa xididada loo siibo aad badan ma santahay wayahay waan ogaan doonaa bal qaabka loogu siibo iyo maaragtay waxay ka duulayaan qoladaasi maxay la baxeen badgaad badbaad ma yii hore dulwadiid nimaash ka bax ha hada mooch waxay badbaadinayaan nimaan sheeg laakiin hada badbaadayde ha wayay badbaad waan arki doonaa bal ma waxay badbaadiyaan iyo maaragtay meesha ay wax mariyaan laakiin xisadaasi maalmaha waa jirtaa inay maaragtay ku qabteen Mareykanka xalay ay ku qabteen xaflad ay kaga soo horjeedaan maamulka dawladda deegaanka